sidee dadka iga horeeyay u sheegeen amaanada igu horeeyay. Maanta waa maalin weyn, waa maanta maalin taariikhi ah. Maanta waxay geli doontaa taariikhda xildhibaankii ogolaado inay magaaladaani tahay magaalada uga Soomaalida ee leedahay dad gaara la diran yihiin in layska wada arkanaya sax tahay eena u codeeya inay dadka shacabka 3 milyan ee Soomaaliyeed ka kooban inay helaan xuquuqdooda u codeeya waa in la arkaa, kan diidanna waa in la arkaa. Shacabka Muqdisho ee arkaa, shacabka magaalada kunool waa inay arkaa. Aniga waqtiga ana iskale, intaa kadib waxaa soo noqonaya madaraadda gobolka Banaadir. Madaraadda gobolka Banaadir waa mid mataqaanaa ay xaq u leeyihiin dadkan magaalada Muqdisho degan. Tirada la rabona waxay tahay in laga badiyo muddo, tirada waxaa u baahanahay in 14 laga dhigo mataqaanaa ugu yaraan. Waxaa lagu saleyn doonaa bulshada degan magaalada Muqdisho tiradooda inta ay la-egta. Waxaa kaloo sakan garanaya xildhibaan salaadi xildhibaanadii iga horreeyay inaysan u baahnayn in dastuurka loo furo saacaddan. Madalaadaasna shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa baarlamaanka golaha shacabka, shacabku matalaa in maqaamkan gobolka Banaadir amba matalaadan gobolka Banaadir aqalka sare inay noqoto mid la wada ansixiyo, aana loo kala kicin ilaa caawaha lagu qaadato haddii la rabo, laga doodo, go'aanna laga gaaro. Taas mataqaanaa waa mid aan soo jeedinayo, aan mataqaanaa codkaygana aan ku biirinayo. Haddii hadalkayga si qalad loo fahmay waxaan ka bixinaa raaligelin, laakiin aniga waxaan ku taaganahay shacabka Soomaaliyeed waana sugayaan, shacabka gobolka Banaadirna waana sugayaan. Mana aqbali mayno doorashada dalkan kale inay ka dhacdana, aqbali mayno iyadoona xaqa gobolka Banaadir la helin. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.